السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي القارئة إن شاء الله يسعد وهذا ولاشن اسمه بيوتان كوكين يمقال عصوب دمنتو هندلي واسكم هسد سنسان مرور بادي لسعطان المقالة إذا أدو لسعطان أو طاوتان لاكتان أدو سعرتان وحيفرنا هنا عاد كومنتي قادي قول رايبتان وحان دلي هاي ما هندقي نانكم سوكو بكور مانت وحان دين ودا قصة شعيلة أو دابا أو دا عادي ويلكا يكو دا عادينا ويلا سوى داقاي إيقانا أصدينا صحابتي دانو سوكو بيو وحي تلا إيتو صالانا أصواسي سامركا ديقستان ويلكا مكيسو حيلا فرحان وحنو كنو لي مقالة دهار قصة قصة سيطانا ودا عيسا مركا فرحان معلي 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 كميدا أيو أبيه أدري عمره وتجي حشك بركيسان أي مكا سوسو عمريستو umraasun kumu eekaane wuxuu waayay la kulmiyay gabar Soomaaliyeed oo halkaas uu tagay ku noolay kana tagtay magaalada uu ka tagay inantii halkii way isfahmeen jacayl buu ka qaaday galgacal buu halkii inantii u jeclaaday way isfahmeen kadib uu soo laabtay in isagoo soo umraystay inantaana uu waayay la kulmiyay oo maxan ku dhahdaa ay soo fahmeen ayuu soo noqday labadoodiiba waxay ka wada xiriiri jireen aaladda internetka kadibna halkaas ay codad iyo fariimo isku mariyaan sidii kuwii laba wada jooga ayay iskaga warqabeen iyagoo jacaylkoogii iyo xiriirkoogii meel fiican u marayo ilaa waa adduunyee wiilkii aabihii uu geeriyooday aabihiisii cimrada u diray caruurta kalena ay iskaga dhawaayeen farxaan isagoo la daalan dhacay jacaylka uu qaaday gabadhii ayaa geeridii ay ku noqotay fallaad uu waayuhu ku soo qanay oo meel xun ka haleeshay isagoo aabihiisii ifka ugu jeclaa uu geeriyooday wuxuu yidhi aniga oo qadarka aaminsan oo wuxuu geeridii aabahay la daalaa dhacaya ayuu culays kale ugu biiray naftii uu jeclaa ayaa soo wacday una sheegtay inuu wadno xanuunayo wuxuuna kula taliyey inuu dhaqtar inay dhaqtar tagto dhaqtar la kulanto wuxuu dhin naxdin labaad ay taasina ay ugu ahayd dhaqtarkii markii ay la kulantay xaaladeeda caafimaad uu ka sii dheeriyey deetina xal wuxuu uga dhigay inay operation ama qalliin ay galayso wuxuu dhin qalliinka way gashay laakiin se kumay bogsan tirada wuxuu dhin 3 goor ayaa la qalay markaa wuxuu yidhi dhaqtarkii u dambeeyay ee qalay ayaa ku yidhi farsamo xumo kugu dhacday qalliimadii hore ah kadib kuma shaqeynayaan xididada wadnaha dhiiga qaada kuma shaqeynayaan kama maarmisidna in tuumbooyin lagu geliyo wuxuu dhi markaan naxdin bay ugu ahayd markay farinta ay soo sheegtay halkii aan joogaanan ku suuxay wuxuu yidhi xaaladeedu marka dambeysan way sii xumaanaysay oo xanuunku ku sii kordhayay wuxuu yidhi aniga oo murugadii aabahayna igu jirto ayay wuxuu yidhi sheekadana buur labaad oo lay kor saaray ay igu noqotay iyo naxdin wuxuu yidhi mar walba murugada waxaan isku ilowsiin jiray sheekadayadii iyo hadalladaydii mar walba aan isbudhan jirnay waxaan ka fikiri jiray war mustaqbalkayaga halkaan ku kulmayno iyo halkaan degayno ayaan mar walba ka sheekaysan jirnay taas aan isku ilaawi jirnay taas aan ku ilaawi jiray murugada mar walbana wuxuu waan la xiriiri jiray xaaladeeda caafimaadna waan ogaan jiray wuxuu yidhi muddo waxaa sida ahaataba wuxuu yidhi lafteeda xanuunka ay la daalaa dhacayso aniga lafteedana wuxuu yidhi aanan bad qabinba ayaa waxa ay soo dhacay buri war naxdin leh wuxuu yidhi warkaasoo ay soo dirtay inantii inay saaxiib yihiin oo markay hadli karweydo ay la hadli jirtay oo iga soo warami jirtay ayaa farinaha ay soo dirtay buu yidhi ilaahay samari iimaana kaa siiyo inantii aad jeclaydeen way dhimatay walaa ilaahay samari iimaana kaa siiyo ayay ii soo qartay wuxuu yidhi naxdin afkala qaad ayay igu noqotay wuxuu yidhi aniga oo la murugeysnaa geeridii aabahay ay kasoo wareegtay buri 3 bilood oo weli niyaday igaga jirto wuxuu yidhi ilaa iskaan ilaashanayay amba niyadan ku dhisanayay wuxuu yidhi ay haddana geeriyootay waxay ugu noqotay buri naxdin iyo afkala markaa wuxuu yidhi halkii baan ku shoogay oo naxdin ku qaaday kadib wuxuu yidhi dhaqtar baa layla cararay 15 ciishaan kusoo jiray markaa wuxuu yidhi waan kasoo baxay waan soo ladnaaday marka wuxuu dhihi maqsinkayga imika iyo shaqada wax u dhexeeya wuxuu dhihi ma qabto wuxuu dhihi xidhiir dambe oo aninan la sameyna ma jirto marka asxaabi wuxuu dhihi maxaad igula talin lahaydeen tala asxaabtaada wuxuu dhihi ii weydii marka asxaabi inanka maxaad kula talin lahaydeen wuxuu dhihi anigoo qadarka aaminsan
oo dunida lagu kala horeynayo nina hadhaynin ayaa hadana wuxuu shooqi iyo naxdintii isteba joog ahayd ay ugu jirtaa markaas daraadeed wuxuu dhii niyadeedu ma joogto marka maxaad igula talin lahayd markaas saaxiib la soo talaya wixii tala iyo tusaale aba commentiga ugu reeba in muqaalkana waxaan leeyahay si share gareeyay like gareeyay dhamaantii waxaan idinka tagay dad muqaalada oo kale aad ka yeeshaan qisooyinka waan idin soo gudbinayaa sida ay kulantii dambe waxii sale.